أي بلغنا بسم الله ساعة وزير أن كور بحب السفر كذي يو بسم الله الرحمن الرحيم وعد ما سنتي سمعنا شانل تي في وهم بلينا يا سفر كيغا وكو ساب سنة وحان كأميد سفر شير لغو قبتي لندن أو لغو صوبان ديغاي دراسة لغا سمي سهن كي لغا سمي بدا صوماليا لبا كون سدح يتوان إلا لبا كون شاين توان وشركة سوحود دبس سعودي شير آن كو قبني آن وغا قيب قلني أفريكا أويل ويك أو لغو قبتو ساس أفريكا كيب تاون oo aan ku baaqnay in Soomaaliya si khaas ah daatada la soo bandhigi doono run ahaantii wuxuu ahaa shir aad loo soo abaabulay waxa abaabulkiisa iska lahaa wasaaradda petrolka iyo macdanta iyo shirkadii daraasadda Soomaaliya u haysay oo loo yaqiin Spectrum waxa lagu casuumay shirkadaha waaweyn ee caalamka shidaalka ka shaqeysta iyo waxa kale oo ka soo qayb galay Soomaaliya qaybaha kala duwan sida dowlad goboleedyada ganacsatada waaweyn ee Soomaaliya oo ay horkacayaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed xubnaha diasporaha ama qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool waddankii UK waxaa lagu soo bandhigay macluumaadkii laga aruuriyay Soomaaliya baddeeda laga soo bilaabo Jubaland ilaa iyo Galmudug inta dhimana waa la baari doonaa dhowaan haddii Ilaahay yiraahdo shirkadihii ka soo qayb galay waxay aad ugu farxeen macluumaadka laga soo bandhigay Soomaaliya oo dhiirigelin ku sameeyay inay maalgashi ku sameyn doonaan mustaqbalka dhow annagana waxaan ballan qaadnay in inta aan ka iibinayno muxuu ahaa macluumaadka aan hayno inaan sugeyno dib u eegista sharciga batroolka oo naga yaalla baarlamaanka oo markuu naga dhammaadan aan bilaabi doono howlihii kale oo ku saabsanaa gelidda qandaraasyada batroolka laakiin inta ka horreysa waxaan sugeynaa sharciyadii iyo inay noo dhammaystirmaan waxaana sii wadi doonaa iibgeynta ama ku soo jeedinta shirkadaha waaweyn ee caalamka ee daneeya ka shaqeysta qudinta shidaalka bad maasantiin wasiir meeqa maalmood socday shirkaasi midda kale wax exact oo rasmi maxaa ka soo baxay qodoba shirka wuxuu socday hal maalmood waxaan lagu soo bandhigay macluumaadkii laga aruuriyay badda soomaaliya ka soo qaybgalayaasha waxay ahaayeen in ka badan 60 shirkadood oo caalamka oo ka shaqeeya shidaalka qudistiisa waxayna ahayd runtii tallaabo weyn oo hore loo qaaday oo Soomaaliya ku soo jeedisay caalamka in lagu dhiirin karo maalgashiga qudista shidaalka Soomaaliya. Aad baan mahadsanahay. Thank you.